odayaasha wax garadka uqaasha deegaanka qardhiile ee degmada Bakii ee gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa wax qabad la'aan iyo ka warayn la'aan ku eediyay maamulka degmada Bakii. Dadweynaha ayaa sheegay in aanay jirin wax wax qabad ah oo maamulkaas ka fuliyay deegaanka, ayna ka gaabiyeen waajibkii saarnaa ee ahaa inay wax ka qabtaan baahiyaha bulshada. Waa siday hadalka u dhigeene, waxay xuseen in dayac badan uu ka jiro deegaanka qardhiile. Odayaashan wax garadkan cuqaashan ayaa baaq u diray maamulka heer gobol iyo heer qaran si wax looga qabto arrintaasi, waxaana yidhaahdeen: horta marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay qaadira iyo mahadle dhulka iyo magaaladiisa nabaadka maanta jooga, Ilaahayna siiye baa mahadle. Ta kale xagga maamulka degmada Baki, halkan waan ku kala go'anahay waxba maamul kama jiro. Qolo deegaanku weli dooxan qardhiile la yidhaaho weli cagamay soo joojin ilaa ma garanaysaa waqtigii duufaanku dhacay xooluhu dhammaadeen, dadkii xooluhu ay ku dhinteen. Halkan imika dooxan hoose reero baa iyo daadku qaaday, reerka u qaaday ina yaroo qura oo Ilaahay dhagax saaray ayaa ka hadhay. Halkan dooxan imika halkan inaga foorura waxaa muxuu ahaa reer idilbo iyo daasku qaaday. Duniya halkani muxuu ahaa sida u dhimatay, halkani aan joogno halkaasuu kasoo bilaabay ilaa sasibtuu maray duufaankii dhacay ilaa ciligaru halkaa ka tegey. Marka qardhiile ma ay soo gaadhin nimanka maamulka oo siday wax u dhinteen, sidee loo nool yahay maay odhan, sababtoo ah dee maamulku wuxuu weeye degmada Baki inay wax dhibaata jira inay eegto weeye. Taasi waa qodoba, waa sidaa waanu u kala go'annahay wax hay'ado iyo hoggaamin iyo waxaana mali halkani. Dhinacyada imika hay'aduhu had iyo jeerba waxaa lagu bixiyaa raashin iyo ma garanaysaay iyo lacag baa lagu bixiyaa. Halkani ilaan muxuu ahaa duufaankii dhacay ilaa waqtiga imika aan joogno wax annaga muxuu ahaa lana siiyey oo dowladdu idan degmooyinku iyada u hoggaana ay soo geliyeenna ma jiro maamul ahaan, waan ku kala go'ana. Taasi waa qodobta labaad ee dawiyada. Annaga halkani waxaa noo timid dee haadin daran la yidhaah ayaa noo timid. Waxaa la yidhi saddex bilood oo shaqo ah ayaan idin siinaynaa, ma waxaad ka dhiganayseen xidhxidh dhulka ah mise dawgaad ka dhiganayseen baa lanagu yiri. Dawgaan ayaanu ka dhiganaynaa baan hay-addii ayaanu ku samaynay waddada, annagoo waddada ku jira iyo cagaftaasina tim oo ka shaqaynayna boqol nin ka shaqaynaya. Cagafta waxaanu u joogsanay sararkaa soo marteen, halkaasaanu u joogsan iyadoo cagafta ay halkaa ku jirto. Maamulka degmadu wuxuu yidhi haddaad soo bixi weydo imika yaa qarniile ta ku yidhi, haddaad imika soo bixi weydo ciidan maan kugu soo yaa soo bixinaynaa buu. Markaa waxaan idhi ciidanku halkan kuugu yimaade ma tegi kartid, ma garanaysaa. Wax muxuu ahaa raashina iyo wax muxuu ahaa mucaawina ah oon degmada Baki ka helayna ma jiro intaa dawgaa samaynayn, ma garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay wuxuu been abuur, wixii run unbaa la sheegaaye been abuur waxba ma noqdo. Yaa annaguna been abuur inaan degmada ka sheegno ma rabno, laakiin inaynu waxba noo qabanu ma sheegaynaa. Markaa cagaftii sidii bay ku joogtay intaa yare sararkeed aragteen iyo soo samaysa. Inta kale muxuu qabuur ka shaysay in wixii gacanta ku sameyna inta soo jeedo maaheen, dee ruqi ilaa muxuu ahaa qabuurta dee waxba kama ay qaban, muxuu ahaa way soo dhaaftay. Halkan kolkay soo gaadhayna wayna dhaaftay.
أن حقاً يبي سروق هل كان وحاجير ذا دوغة ليراهم حوها حمرت سوق على نجا سوق على كاو وح يك هذا سما أنت با كان تيدان كسمين لكن وح ما مر دولة أونو أرجعنا وحكا قبت مجرو آه إبراهيم القابل وح جوجنا بشقتهن كقرنيلا هنك سو هنجوجنو أنا وقوا هذا نأفك برشدة ما شيء بروح بينا أنا قشيج منه وحرونا نشيج وح ويجي وح قبض كوح كار يا ما يجي مذا ما ركتين إنه أصي هاي ما نك ما ملكي يا إنه مذا ويا ما نان أرك إنه مذا ويا يا إنه أصي هاي ما نان أرك دويا ذا وح كوسا قعدتان كوسا بيننا وح أقفوا ناك أنا يا وح كقبتين ما ما هديت هاي معلومات كلا هديت دوت هاي هذاي واحد كيانات هاي اسمه بقصوا تاجي سدا هالك الله دورتين كا ما ملكي ولي اسمه بقصوا تاجي قطك قرنيلة ما نانا رك أنا جو أفك بالشدة كوا هذانا واحد ويا هالكاني ما ملكا قالوا دبكي واحد كل حكت الرقي وبيش إلا بعد كل حكت قرنيلة وبير بلارن ومت بدن باقشة بيرلي بس كوجر تاح ولا دقت بس كوجر تاح ولي ما وصاص عنو اسمه بقصوا تاجي مركز سومالي واحد ترى هذا روفك بيفك تيرو بقعدة هدي يسوى سال نودا يعي وهو حبل النوقة قبل باهيا هيجا ولي بهو حبان قبته هاي كود دران ده بيفك تي روم بقعدة روم بنشيج النوار الله أركي هل مالني سوسو تيجا هل كان مالي دكتورك يا ردك حد جاي لا ماشين با بيل يا الناس اللي دكتور جيبدو هاي نو دسين وهاي ليدي كود دران يا بلي ما كان هذا ام عمبارين هذا سير شغله أرنمان بير زمان حرا عجيب وده كمان ما هني كنقول سوا حسوقه أو سوا قب تدلون لا سوا دايموها حبيش كبر ما لقيه يا أنت إن كهلا يا وحي وضياش سود ميجي وحن أوجه هاي إن أنا وحاج لجراء ما مرك يو دجمدا أكل جوينه إن أنا نكابري وحاس جاي المديون أنا منا أنا نرك هاي بحي ما دي قبل خلا وصو غيبيها ووعي وحنا ذلك كلب جيا مكتي وابا وحو قبته سيدا اوجد ايون وحن لو قبتي iyo waxaanu ku aragnay iyo wax midna aan jirin marka dhow gor cabasho dhow gor aanu dirnay waxaan nidi waan kala goranay degmooyinka kala aan ku biirnaano ku hadaan nahay odayaasha deegaankan matala oo uqaal iyo ka kooban dhaqanba waxaan cadeynaynaa deegaankan inaan horeysa iyo dambeysa midna aan waxba loo qaban mashaariic la keenay oo degmadan inta la keenay wax loogu qabtay haday wadooyin tahay haday biyo xireen tahay iyo haday barkad tahay iyo haday beer tahay ba aan jirin anay bixin xilta gaadiid wadooyinka naga xiran loo baneeya taasoo ay aan kulka horeba dhaliilaneynay marka waxaan ka codsanaynaa maamulka heer gobol ilaa heer qaran in cid cadaalad darada lagu sameeyay deegaanka arinta ay baaratay dawladdu dabadeedna waajibaadkooda ay mariso deegaankan maamulka degmada Bakri wali may iman hal sano gudahood intuu soo taagay gudoomiyaha iyo ku xigeenku wali wax mashaariic ah oo ku saabsan degmada ka jira ma ay keenin taasoo ay eeda iska leeyihiin iyagu waxa weeyaan iyagu keenina inay inagayna weydiiyaan oo ay xogta la wareysatay dawladdu weey oo ka odayaashii dhaqanku bulshooyinka ilaa 300 qoys baa ku nool deegaan wax laga qabtay ma jirto deegaankana aad buu dayacan yahay waxa jirta mashaariic hay'adeed oo ajaaniba oo ay ku guneeyaan $66 oo kaarara kaararkaasina ay yihiin wax moobeelada loogu shubo deegaan walba halkii ay iyagu wax kaga dir lahaayeen dad baa u saaran kaarar been abuura ay ka sameysteen deegaan walba taasina waa shaqo jirta oo baaritaankeega ay loo baahan yahay in gobolku baadho waxa weeyaan deegaan walba tirqoob ha lagu sameeyo waxa weeyaan dadka ku nool kaarar ay maamulka degmadu dul dhigteen
oo hay'adda markay wax kaga waayeen dadka deegaanka ku soo hareereen baa jira waxa weeyaan in hay'adda ku hareereen wax ka mukhallasaan bay hayd laakiin heer dadka rebaadiye iska dayacan ee mar xuluu ka baabaayaan mar wadal aan cadilayso ayaa lagu dul daneysanaya marka iyadoo markii horeba maamul xumo way ragaadisan oo deegaankan maamulkaasi anay il wanaagsan ku eegin wixii halkan cabasha ahayd odayaashaasaa ka hadlay runtii waxa weeyaan halkan oo qardhiile wuxuu ka tirsan yahay degmada baki ee gobolka awdan tuuladani waa tuulo aad u daaweyn waxaa soo gala saddex jid mid ka yimaada bariga oo soo gala xamarta hogeed ka yimaada iyo mid ka yimaada xagga koonfurta bay saare mid ka yimaada baki iyo isku xura qardhiile oo ka yimaada ilaa ruqu soo mara waa la arki karaa runtii wixii xaquuq ahayd ee degmada baki tuuladani u lahayd dee lagama helin isku soo wada duub oo hadalka odayaashan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto hadalhaynta arrimo musuqmaasuq oo lagu eedaynayo maamulka degmada baki cabdisalaan cali ismaaciil cabdisalaan suldaan boorama